wanaagsan daawadayaal halkan waa raadiyaha TV ga City waxaan nahay Umar Guux qodobada wararkeena aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir oo la kulmay howlwadeeno ka tirsan dawladda Talyaaniga isbitaalka degmada Balcad oo la gaarsiiyay daawo gargaar ah maamulada dalka oo lagu wareejiyay naxwiga fudud ee Soomaaliga Bredweyne oo ay ka bilaabatay qorshe looga hortagayo fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyo Hiiraan iyo madaxda wasaaradda warfaafinta oo ka qayb gashay kaltanka isxilqaan ee ka socda dalka qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku qoyaynaa warka raadiyaha iyo TV-ga City oo uu soo saaray oo guuxa halkan ah idin kala socodsiinayo ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan waa qamis jumco ayaa soo galeysa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 5ta bisha 12aad November sanad 2020 qodobada warkii aad dhageysateen oo intaasii ka faahfaahsanna aynu u gudagalno Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xildhibaano wasiirada xukuumadda dalka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa ku weelinay kormeerka wasiirka gaadiidka iyo dowlista wada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar ayaa kormeerka kadib warbaahinta uga warbixiyay socdaalka Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda dalka oo uu sheegay in uu ahaa mid uu ku indhindheynayay shaqada ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha waxa uu la kulmay qaar ka tirsan shacabka rakaabka ah ee baxaya iyo kuwa soo galaya intaba sida uu sharaxayo wasiir Omar Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hoggaaminayo oo aniga aan ku jiro wasiirka gaadiidka iyo dowlista hawada ayaa waxaan kormeer ku tagnay airport-ka waxaan ka bilaawnay airport-ka Aadan Cabdulle ee qaybtiisa international-ka si uu Ra'iisul Wasaaruhu u arko shacabka Soomaaliyeed iyo dadka rakaabka ah ee ka baxaya wadanka process-ka ay maraan dhinaca security-ga dhinaca martigelinta dadka marka alxamdulillaah waxaan Cabdi Ashkir oo ah maareeyaha maamulka iyo amniga airport-ka iyo aniga ayaa runtii u sharaxnay indhihiisana wuu ku arkay halka diyaaradaha tigidhada laga qaato halka boarding pass-yada laga qaato security-ga la mado oo different levels kala leh oo runtii uu aad ugu qancay wuxuu la kulmay dad Soomaaliyeed oo wadanka ka dhoofay ayuu la kulmay qaar dibadda iyo qaar gudaha intaba oo wareystay warbixinna siisay kadibna waxaan u gudubnay dhinaca bannaanka diyaaradaha meesha ay fariistaan waxaan tusnay caqabadaha meesha ka jiro iyo horumarkii la gaaray intaba diyaaradihii oo sii badanaya rakaabkii oo sii badanaya meeshii oo nagu yar iyo dhismooyin baaxad leh expansion airport-ka ka socda ayuu Ra'iisul Wasaaraha halkaas ku arkay warbixin ayuu naga qaatay kadibna waxaan aadnay goobta laga hago diyaaradaha wadanka dulmara wadankeena hawada Soomaaliya aan xukunna meesha laga xukumayo runtii soo arkay Ra'iisul Wasaaraha waxaan tagnay qaybta kumeel gaarka ah ee hawada laga maamulo iyo qaybta permanentiga ah labadaba qalabka loo rakibi doono labaad ee loo rakibi doono meel ka mid ah Soomaaliya lagu rakibi doono si hawada meeshaasi looga maamulo warbixintii oo dhanna waan siinay Ra'iisul Wasaaraha runtii indhihiisa ayuu ku arkay dhalinyaro Soomaaliyeed waa wasiirka gaadiidka hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir waxay kulan la qaateen saraakiil ka socotay dawladda Talyaaniga oo ay kula kulmeen Muqdisho kulanka waxa uu ahaa mid ay uga warramayeen xaaladaha mashaariiceed ee dawladda Talyaaniga ee ka wado gudaha dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho warkan waxaa soo koobaya Maajid Yare gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basmo Aamir Jikeeti ayaa xafiiskeeda ku qaabishay madaxa howlgelinta iyo taakuleynta yaryar ee dowladda Talyaaniga Colonel Matthew Manio Basmo ayaa sheegtay kulanka markuu soo dhammaaday kadib waxyaabihii ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen mashaariicda dowladda Talyaaniga ay ka wado gudaha caasimadda Soomaaliya iyo waxa u dhiman waxaan aad ugu mahadcelinaa cutubka ciidamada Talyaaniga jooga magaalada Muqdisho sida gaarka ah ay ahmiyadda u siinayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho mashaariicda kala duwan ee gargaarka ah ay u fidinayaan shacabka ku nool magaalada waxaan ka wada hadalnay sanadkan 2020-ka mashaariicda ay qabteen iyo waxa u dhiman dhameystirka sanadkan iyo sanadka soo socda hadduu Ilaahay na gaarsiiyo waxay qabanayaan
إن آذن أقوم هتعليني نام مشاريع كل الدبن أي قبتين سنة كان قرشي سنة سنة كان يتي إن شخ أبور لصة بينا يا هوينكا لصة بينا يو ودين عكلو ميسي قاه سنة كان أنت سيد المستريان إيه مشاريع كله آذن أسود ويني نا هولها إيه هيان إيجو عيد ما هدنا جرجر إيه وفي ذناي دتك مقال ذن كنول إن أدي أدي أم هسينهين إن شاء الله وحرجيننا أنا جانا إنه مود الشقين بدل نقدر حيس صوبته تاريخ ذا تلياني إيه إن مقدشو وتاريخ فك الصومالي ودان وحبذن أي كسر قبتين دتك الصومالي نوي قانين دتك تلياني وحي كجوجان هيرك كتاجين وحلينا ومه سنتي. ماجد عبد الرحمن ماجد شره راضي أي تلفزيون كسيتي مقدشو. عاد بعد ما سنت أي ماجد. إذا بدال كجود هدق ماذا بل عد قبل كشبل هذا دحيح وحال جارسيه دابوين أي كم يديهن قلب لوجه ارتجو عذرك صف مركة كوفيد سجال يطبن. أبوكر علي محمد أبو كريري أيها ورك نيجي إسبتال كجود إدك ماذا بلعت أيها وحلا جارسيي داو إسوق جرتكو واللوجا هرتجا جعذر كسف مرين كأه إكرون الفيروس يولي بكو وكله خارك مت أه دخاتير إسبتال كأيها صود ويجي داو دان إن أول بله إلا جارسيي هالكاسي وحوما دعلينا يا هذا يون هابيتت كوا إسوق جارسيي أجب إسوق جرالو طلق على برامج كوفيد 19 إسبتال كبلعت إسوق جارسيين وحاولنا مدعلين إن هاي أدا سدوا كله وحرمنا إن هاي أدا لوكال كا إنترنشنال كا وزارة عفمات كا إن إسبتال كي كجرتوا باهي داو سدوا كله شغالها كشقيان سي فولنتير أه أو أه لعقلان دمان هاي أدا لوكال كا إنترنشنال كا وزارة عفمات كا تنفدرال كا يتمام الجولات كبا أكو أسننا إن إسبتال كا لو فيريو قعن أوبهين يهي إن تغير حقل الله جرسيو. يعني سدوا كله هي هذا يو إن هبتد وحوم هذا إلنا رسمه ناس ميان سوجري باكن باورتا قل وردية الله تلقى لي. هي سدوا كله مسقولة ككوان أفر. وأنا هذا إلنا سدوا كله برامج كإيمان تكوفيد 19 الله تلقى إن سو جرسيين. ده ودن. أجازب تلك واحد جرسي هي هذا يو إن هبتد. أو كم تأهي هذا كشخ يارمها عافيماتك. أبوكر. علي محمد أبوكر يري. راضية هي تي في كسيتي مقالة الجوهر عاد بعد ما سنتي يا بوكر إذا لورك هالشباب اللي أنت أينو كبي حنا مقالة بلدويني حنا تقبل كيران وح كبي الله وذي قرشة لوجه هرتجى يو فتح هذا وبيجا الشباب اللي سنة كستا وكسم يو جدها مقالة داسي قرشان وح جر وذين كام بهربود يا دقة بلدوين نظر تبح مالي سلاح على بيا وركن إيجيا magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah degmo u nugul fatahaadka oo ku sameeyay webiga Shabeelle ee mara gobolka ayaa waxa xaafadaha ay ka kooban tahay ka socda dib u dayactirka lagu sameeyo meelaha biyaha ay ka soo galaan qaar ka mid ah shacabka magaalada baladweyne ee gobolka Hiiraan gaar ahaan xaafadaha ayaa isku kaashanaya dib u dayactirka goobahan waxa shacabku ay sheegeen إن الديار أيهنا سي أنبقادي ده حولها شقة اللغو ده يعطيريو حافظها بلد ويني ودادينا لغا شقة يو هادا واحد عرقتان ميش وابالو وحادنا ميش عن مريو سان أولا بيلي وحان رجيني نامرك إنه كوب اللابد دون عرقاو دي لوغو طلقالي إنت الله إنتان كران كينا أو غاري كرناني إنه غارنان رجيني نادو الله إدمو دادكو والا لهينا أم بندوين هاد دقنا بندوين هاد دقنا داني لابا غورب العقت وكاب een sadaqo jaari ah dhulka ah maadaama meesha aad maraysay oo qof buka iyo qof caafimaad qab intay mari lahayeen in looga shaqeeyo oo shaqadaas ay lagu qabto marka waxaan dadka reer baladweyne ku codsanayna dad wax dad isku yimaada wax qabsado maanta hadaan wax qabsanin cid wax ku qabaneysa malahan insha Allahu ta'ala dhalinyaro isku tagtay 6 qofood ee 13 qofood ee Soomaali ku bilaabatay maanta 13 qofood waa ka badanna aqli waa leena wax waa baran cilmi la'aan ma hayso waagaas jahliya jiray 13 qofood wax baratay istaag maanta balaayiin oo reer baladweyna oo macallimiina oo dhaqaatiir leh oo professoro la haajiro ama baladka ha joogaan ama ha ka maqnaadaan waxaan cod hoos iyo cod gaaban buu ugu sheegay dadka reer baladweyne in ayaga isku tashtaan ayahooda ka taliyaan wax wada qabsadaan qubqubnaanta iyo kala goonida iyo xaafad hebel in iska dhaafaan dad isku duuban ay noqdaan
meeshaan waa wadadii halbowlaha u ahayd xaafada afarta xaafadood ee balad weyn. Suuqi weynaayo qudaarta ku yaallo, suuqi hilibka ku yaallo, qof aan u soo imaanin adeeg u soo doonayna male. Sadaqada baxsatid maanta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala agtiisa ku taala. $1 birbeed oo ku shubataa sidii maamada sheegtay. Adigoo malaayicni kaaga dhamaatay hadda Ilaahay agtiisa dhigatid, Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku labalaabay. Halka xabo baxsatid 10 jeer oo Ilaahay labalaabay. Labalaabka culimada waxay ku sheegeen inay 70 jeer ay ka badan tahay adduunka taala. Xaafada Buundaweyn waxaa laga qabtay shaqooyin isdabiilay oo aad ugu baahnaayeen sida runtii markii laga hadlo. Sameynta buundada ka bacdi waxaa nagu soo baxday dac aad u fara badan markuu roobku daay Ilaahay keenay. Dhallinyarada Buundaweyn waxay u istaagtay inay isxilqaameen, ay wax walba inay qabsan karaan ay dadka tusiyaan, waana ku guuleysteen. Annagana maamooyinkii xaafada Buundaweyn, haddana ah ganacsatadii meesha wasaqda faraha badan ay taallo ku dhibaatoonayso fadhisay, aad ayaan ugu hambalyeynayna uguna duceynayna. Hore u socdaan leenahay, dib u socodku waa dhibaate. Nadir Tabax Maalin Duqa Baladweyne ayaa tilmaantay qorshaha lagu hortagayo fatahaadka saameynta ku reeba magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Afarta xaafadood ee Baladweyne waa wada dayacan tahay, shaqooyin fara badan ay rabaan, laakiin haddana meesha ugu maaragtay saameynta badan oo suuqa qudaarta gobolada dhexe oo dhan ay ka adeegtaan waa suuqan. Maadaama gobolada dhexe ilaa iyo Puntland halkan ay qudaarta ka qaadato way ka saameyn badan tahay xaafadaha kale. Waxaan leeyahay waa markii labaad oo laga shaqeynayo meeshaan. Runtii waxaas abaabulay dhallinyaro degan xaafada Buundaweyn. Waxaan ku faraxsanahay inaan helo garabkayga, sababtoo ah mar haddii hoggaan la helo, hoggaankuna uu garab helo, waxaan filaa in shaqooyin fara badan la qabanayo. Waxaa garbayga taagan maanta dhallinyaro aad isku xil qaamay, iska bilaabay iyagii ilaa iyo maalmo 3-4 maalmood ku howlanaa inay ka shaqeeyaan suuqan. Waxaan soo jeedinayaa dadka degan xaafada Buundaweyn ama gudaha Soomaaliya ha joogaan ama xaafada ha deganaadaan ama dibadda ha jiraan, inay quruxsadaan meelihii deegaan ahaan ama ay degan yihiin hadda ama ay deganaayeen. Waxay u baahan tahay filter saacidaad aad u fara badan. Ilaa iyo hadda dadka ugu ganacsiga badan oo baqaarada magaalada Baladweyne iskale waxay degan yihiin Buundaweyn. Hebel iyo hebel iyo hebel waa la dhihi karaa, laakiin ma rabo inaan dad taarget garaysto. Dad hantis Ilaahay siiya degan Buundaweyn, waxaan isleeyahay haddii u soo jeestaan wax badan ay qabsan karaan. Annagana waxaan taagannahay garabkooda. Saalax Cabdisalaam Maxamed Saalax Alaaba, Raadiyaha TV-ga City, magaalada Jowhar. Maamulada dalka ayaa lagu wareejiyay manhajka naxwiga fudud ee af Soomaaliga. Gudoomiyaha fanka amaba Akademiyadda Fanka iyo Suugaanta ayaa manhajkan amaba naxwigan ku wareejiyay maamul goboleedyada iyagoona goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haykal ayaa warkan soo koobaya. Akademiyadda Fanka iyo Suugaanta ayaa maanta maamulada dalka gudoonsiisay nuqul ka mid ah buugga naxwaha fudud ee af Soomaaliga. Cabdiqaadir Nuux Xuseen, gudoomiyaha Akademiyadda Fanka iyo Suugaanta, ayaa faahfaahiyay muhiimadda buugtan ay u leeyihiin maamulada dalka. Buugaagta naxwaha haddii aan ka hadlo, waxay kaalin ka qaadanayaan horumarinta iyo midaynta afka. Akademiyadu waqti iyo dadaal badan bay gelisay inay soo saarto 3 buug, waayo waxay ogeyd in naxwaha af Soomaaliga oo la qoro ay tahay tilaabooyin dhibaatooyinka afka wax looga qaban karo. 3 buug ee taxanaha naxwaha ah waxay u kala fududiyiin siday u kala horeeyaan, waxaana laga dhigi karaa dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare, waa lagu dhigi karaa. Buugaagtan waxaa lagu daabacay halkii buug 10,000 oo koobi baa laga daabacay. Marka tirada wadartooda guud waxay isku noqonaysaa 30,000 oo buug bay isku noqonaysaa. Maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa 26,000 oo buug baan halkan ku qaybinaynaa. 26,000 ayaan halkan ku qaybinaynaa, kuwaas oon u qaybinay 6 goboleed, 5 hay-ado dowladeed iyo 2 xarumood oo gaar loo leeyahay, kuwaas oon u xulanay baahida ay u qabaan xeerarka af Soomaaliga iyo in buugaagtu ay gaadho dalka oo dhan ayaan u xulanay. Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Haykal. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa
waxa maanta magaalada muqdisho ololaha isxilqaan uga qayb galay shaqalaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana ololahan lagu dhisayaa guriga hooyooyinka oo loogu magacdaray Allah u naxariistay hooyo Seyne Baxsan waxa hore uga qayb galay qaar ka tirsan shaqalaha wasaaradaha kala duwan ee dalka iyadoona maanta ay kaltankeeda ka qayb gashay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradaasi marka leh ay kala hayno eego shaqalaha wasaaradda warfaafinta qaranka oo maanta ka qayb qaatay kaltanka ololaha isxilqaan ee ka socda dalka ololahan ayaa waxa ilaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo waxana lagu dhisayaa goobaha danta guud ee dawladda qaar ka mid ah shaqalaha uu ku jiro agaasimaha shaqada iyo shaqalaha iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sheegay inay wadaayaan ololahan wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay intani ay u noqonayso guul dawladda Soomaaliya gaarayso wasaaradda warfaafin ahaan in aynu qaybteena ka qaadano runtii waxaan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay dadkii gacmahooda yacni ku burburiyey inay dib ugu dhistaan marka waxaan dhihi lahaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan bulshada maanta waxaan joognaa guriga hooyooyinka runtii waxaan ku faraxsanahay wadadu noo jideeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo xukuumadda dhammaan dowladda Soomaaliyeed waxayna tustay inaan dalkan isxilqaan ku dhisno maanta inaan dalkeenna gacmeena ku dhisanno waxay noo tahay sharaf waxay noo tahay guul burburka dalkeenna gaaray inta ugu badan dibadda loo kaguma soo duulin annaga gacmaheenna markii horena lagu dhisay gacmaheenna lagu burburiyey haddana waxaan helnay gacma maskax caafimaad qaba oo haysta oo ku rakiban tahay hadda waxaa la dhisay soo baxay kii buildingkii afraad marka shaqaalaha wasaaradda saaka waxay u helan yihiin diyaar inuu yihiin ka qaybgalka bishii mar ayuu nagu soo hagaagaa marka maanta adigoo leh retreat oo gudbi lahaa inaad noo timaado shaqaalaha aragto la dardaaranta aad aan u faraxsannahay waxaan rabaa un shaqaaluhu markay shaqada ku jiraan inay ku shaqeeyaan farxad iyo iyagoo og ifkana inay daawan doonaan ubadkooduna ay ka sheekayn doonaan dhismahan inay wax ku lahaayeen aakhirana xasanaad iyo ajar uga horeeya inay iyagu dalkooda dhiseen oo ku tacabireen oo ku tabarucdeen xooggoodii iyo xoolahoodii iyo dhididkoodii xooggana waa lala dhimanayaa in dalka loogu cabdicasiis haykal raadiyo iyo telefishinka city muqdisho ugu dambeen maraykanka doorashooyin ayaa ka socda iyadoona labada madaxweyne halkaasi isku hayaa in ay yihiin madaxweynihii hore ee waddanka maraykanka John Biden iyo sidoo kale madaxweyne Trump ayaa qeyladan xoogan ay ka soo yeeraysaa saacadda ka dambeysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waqtiga ayaa ku sii kordhaya John Biden waa uu ku kalsooni qabaa codadka ay siiyeen taageerayaashiisa ilaa iyo hadda wax waraama ka soo bixin laakiinse Trump waxa uu sheegay in natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada uu qaadacsan yahay islamarkaana dacwad uu u gudbin doono maxkamadda sare ee waddankaasi Mareykanka haddaba dad ay ku jiraan Soomaali ayaa codeeyay waxaana socda tirinta codadkaasi wixii ka soo baxana barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadanayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal guudaana intaas ayaan jeclahay inaan ku hakiyo warkii habeen ee raadiyaha iyo TV-ga City oo soo jeedinaya anigoo guuxa dhanka farsamada iyo kaamiradana saaxiibkay Haykal aan raadi waa saaxiibkay Majid Dere oo iga qaabeynayay inta aan ku kulmi doono warkankii saaxiibana guud ahaan baada raadiyaha iyo TV-ga idin kaga tagaysa isma dhaafno